nolosha sideedaba ma lahan leen qabow, taasina waa xeerka guud ee ay nolosha ku dhisan tahay. mararka qaarkood noloshu waxay noqon kartaa mid adag, laakiin had iyo jeer xusuusnaaw in aad leedahay oo ay kugu qarsoon tahay awood cajiib ah iyo adkaysi kaa caawin kara inaad ka gudubto dhibaato kasta oo ku soo wajahda. si kasta oo ay u adag yihiin, haddana waa muhiim inaad hore u socoto oo weligaa aadan quusan. goorta aad quusato, waxaa kaa soo xirmaya dhammaan waddooyinkii kuu suurtagelin lahaa inaad xal waara u hesho dhibaatooyinka kula soo darsay. habka looga gudbi kara caqabadahan waxay noqon kartaa mid adag oo kaaga baahan iska caabin. taasina waxay door weyn ka qaadan kobaca shaqsi ahaaneed. caqabadaha kula soo darsa saameyntoodu waa mid taaban dhinacyo badan oo ka mid noloshaada. mar waxaa dhulka ku dhigan dib u dhigista, mar wahsi iyo daal jir ahaaneed iyo ruux ahaaneed. waxaad wajihi guuldarrooyin yaryar oo daciifiya dhiiranaantii kugu jirtay. caqabadahan waxaa loo arki karaa in ay yihiin tijaabo lagu eegayo heerka uu gaarsiisan yahay dulqaadkaaga, adkaysigaaga, go'aan qaadashadaada iyo ka go'naanshahaaga. si kastaba ha ahaatee, caqabadahani waxay sidoo kale xambaarsan yihiin fursado aad ku barato xeelado cusub oo qayb ka noqon kara korriinka ruux ahaaneed iyo xiriirka aad adigu la leedahay naftaada. waxay kuu horseedi inaad aragto waxa kaaga baahan ficil. goorta aad wajahda caqabad kana gudubto, waxaad hore uga dhaqaaqi halkii aad taagneed. waxaad daboolka ka qaadi xeerada awoodda kugu jirta. waxaad ka bixi leenka qabow ee nolosha, kaasi oo ku dhisnaa rajada iyo filashada wax la suga oo mustaqbalka ku xiran. waxay kaa caawin in aad u bambaxdo horumarinta shakhsiyaddaada, in aad u istaagto barashada xirfadaha aad u baahan tahay. waxaa isbeddeli sida aad wax u aragta. waxaad ka gungaari awoodda kugu qarsoon ee kaa indhasaaban. waxaa lama huraan ah in aad ka guulaysato caqabadaha, sababtoo ah waxay dhisayaan shakhsiyaddaada. waxaad ka dhaxli adkaysi iyo adeeg. waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto mid dabacsan oo la qabsan kara gedgadoonka waayaha. waxaad awood u yeelan inaad wax ka qabato arrimaha lama filaanka ah ee ay noloshu kugu soo tuurto. dhanka kale, halganka aad u mari ka gudbista caqabadaha kula soo darsa waxay saamayn toogan ku yeeshaan dhinacyo badan oo noloshaada ka mid ah. marka aad ka gudubto caqabadaha kula soo darsa, waxaad dareemi sidii adigoo libinka gaaray halgankaagii. waxaad dareemi kalsooni dheeraad ah. waxaad gaari fikta ugu sarraysa ee aaminaadda kartidaada. caqabadaha waxaa kaloo laga dhaxlaa casharro nololeed iyo khibrado qiimo leh oo qaabayn kara maskaxdaada iyo sida aad u aragtid nolosha. hase yeeshee, haddii aad ku guuldarraysato inaad ka gudubto caqabadaha ku lamaan hayaanka nolosha, waxaa suurtagal ah inaad beeldareyso fursadaha kobaca shaqsi ahaaneed. dhinaca kalena aad deris la noqoto afkaaraha taban ee curyaamiya nolosha shaqsiga, sida in aad arki waydo awoodda kugu jirta iyo halka aad ka gaari kartid. sidoo kale, in aad u bariiri waydo xalinta mashaakilka nolosha waxay kuu horseedi kartaa dareen guuldarro ama qoomamo. dareen kaa hor istaaga inaad hore u socoto ama aad gaarto yoolalkaaga. waxaa in la xusuusto mudan in guuldarradu ay tahay qayb nolosha ka mid ah oo ay fiican tahay inaad ku turaanturooto turxaanta ku hortaal. muhiimaddu waa inaad wax ka barato guuldarrooyinkaaga. in marka aad kufto aadan ku harin halka aad ku kuftay, balse waa in aad sare kacdo oo aad hore u sii socoto. si loogu gudbo caqabadahan, waxaa muhiim ah in lagu dabaqo nolosha xeelado wax ku ool ah. marka hore, waa in aad ku sifowdaa habfikir togan, aadna is-aaminta. waxaad ku dadaashaa in asxaabta kugu xeeran ay noqdaan kuwa qayb ka noqon kara hore u socodkaaga. isku day in aad macrifo la noqoto la taliye kaa waaye aragsan, kuna siin kara tala wax ku ool ah iyo dhiirigelin. hana ka baqin in aad garab weydiisato. waxaad isdul taagtaa oo si qoto dheer u egta caqabadaha ku horyaal. mar haddii la arko halka ay mushkiladdu ka jirto, way fududahay in la xaliyo. intaa kadib, qayb u kala saar dhibaatooyinka ku horyaal, adigoo kala siinaya ahmiyad hadba sida ay u kala horreeyaan. samee oo deji ficil qorsaysan oo aad marbo mid wax uga qabanayso. noqo mid u hoggaansan qorshihiisa, lana imaaw dulqaadka ay kaaga baahan tahay. dabuubta oo kooban mid xasuusnaaw, guushu yaraan ma leh. libin walba oo aad gaadho
u dabaaldeg guulahaaga adiga oo aanu eegin sida ay u yar yihiin, oo ka dhigo dhiirigelin si ay qayb uga noqdaan hore u socodkaaga. marka aad tahay qof hiigsi leh, dhibaatooyinku waa lama huraan. dhibaatooyinku waa sallaanka lagu gaaro guusha. waxaa jira dad badan oo kula mid ah oo saaran doonta hayaanka guusha, balse ugu dambayn qofka xaqiijin libinta iyo midka ku fashilmaya hayaanka waxaa go'aamiya hadba sida ay ugu gudbaan duufaanta mawjadaha badda. ka shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay in dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin awood ay ku hanan karaan guusha halka ay hiigsanayaan. adiguna sidoo kale waad leedahay awood aad kaga gudubta caqabadaha kula soo darsa, aadna ku hanato guusha aad hiigsan. caqabadaha waxaad u aragtaa inay yihiin fursadaha koriinka. in aad ka sheekaysa caqabadaha ku horyaal waa wakhti lumis. waxaad isweydiisaa sida aad uga gudbi caqabadaha ku horyaal. gorfaynta su'aalahan ayaa wakhti kaaga baahan. cid kale ha ka sugin xalka dhibaatooyinka ku horyaal, ee waxaad garwaaqsataa in aad adigu tahay ciddii la imaan lahayd xalkooda. marka horena adigu is-aamin, horay u soco oo weligaa ha quusan. idamka eebbe waad xaqiijin hiigsigaaga. waa anigoo walaalkiin qalbi ah, waxaan idin leeyahay ammaano alle.